madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabadda xuska sanadguurada 29aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka biliiska jamhuuriyadda Soomaaliland. munaasabada xuska 29aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu qabtay xarunta guud ee ciidanka booliisku ku leeyihiin caasimadda Soomaaliland Hargeysa ayaa waxa kala soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, xildhibaano madax dhaqameed, siyaasiyiin qaybaha bulshada, marti sharaf kala duwan oo ka socday dalalka jaarka, iyo safiirada Soomaaliland u fadhiya dalalka Itoobiya, Jabuuti, Taiwan, Turkiga iyo Kenya. Sidoo kale waxaa goobta fadhiyay laguna soo marti qaaday munaasabada taliyayaasha ciidamada booliska ee dowladaha Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxaana uu ka warbixiyey arrimaha amniga iyo xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed. Mudane madaxweyne, waxa xaaladda guud ee dalku guud ahaan nabadgelyadu waa caadi, ma jiraan wax dhiba oo iminka taagan oo waddanka ka jira. Marka laga reebo dhacdooyinka yaryar ee maalinlaha ah ee booliska la falgalo ee mar walba iska dhaca, ujeeddada ciidanka booliska loo aasaasay haddaan qodobo yar ka taabto, marka koowaad waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Boolisku waa ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamkaba. Boolisku waa ka hortagaha iyo ka dabatagaha noocyada kala duwan ee dembiyada. Boolisku waa ilaaliyaha nafta, maalka, sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka kale dalka ku nool. Boolisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta. Boolisku waxa uu ka mid yahay ciidamada hubaysan ee ka barbar dagaalama ciidamada militariga haddii loo baahdo, iyo waxyaabo kale ayaa boolisku ujeedooyinkiisu yahay. Aasaaska ciidanka booliska 1993 ilaa laga bilaabo iminka oo 2022 ah, waxaa soo xukumay 11 taliye. Ragga halkaa dabadeenna ku sawiran oo aniga mooye 10 kaleba geeriyoodeen, horta waa inaynu u ducaynay Ilaahay inuu u naxariisto dhammaantood. Nin waliba waxbuu soo qabtay, waxbuu soo kordhiyey, dhibaatooyin badanina way ka hor yimaadeen. Anigu 2019 markii ciidanka la magacaabay, waxaan imi ciidan diyaarsan oo hawl kasta qaban kara oo dhinac walba ka diyaarsan. Waxaanu horumarinay oo qura, waxaanu samaynay balaan annagoo taliska guud saraakiishiisa oo aniguna aan oday u ahay strategic balaan 5 sano ah, oo aanu 7 tiir xambaarsana oo 6 ka mid aanu aan horumarin. Marka ugu horeysa munaasabadda 29aad ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan hambalyeynayaa marka ugu horeysa taliyaha iyo taliye ku-xigeenada iyo saraakiisha sare iyo saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda munaasabadda 29aad ee ciidamada booliska Soomaaliland. Waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa
إن إلهي سنتكن كحجة برواقية برادية بش بشدي كيان نكبر نجو قارسيو أيان هم بليين يا وعن كتير يا هل كان يسكننا كان بليين يا مناسبة إن جلس وقيم كلا تليها دبدمس كجمهورية الصومالي لان إن كفلان وربحنتي عيدا كبليس كدعدو إن كي يها وقلدي مناسبة سنة كي هراء هي مناسبة سنة كان سنة جورة داس وحي بليس كدعي وهدي دنوت هاي هدي دم بدلت هاي يا هدي أي محان كورة هدي دنوب كانت هاي با سفا فاسن هجانك هولها هي تريا عيدا كبليس كيا النجسو النسيج ugu dambeynna waxa halkaasii ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo soo gunaanuday munaasabada sanad guurada 29aad ee aasaaska ciidanka biliska Soomaaliland waxana uu ku hanbiliyay horumarka ay ku talaabsadeen 29ka sano ay jireen waxana uu yiri maanta waa habaryada ciidanka biliska wixii loo oranayaa waa la sharxay aniga waxa aan ka dhigayaa إن الحبريه دمان عيد كبريسكا مدح ديسا إيو بويسسكويا إن الرغم هذا الرغم قرن أحان هورا ورس أيدر كوهيا قرنك يا شعب السومال يدرك روحا كل سنة يا بريسكو نفتي نوغرية ويكون بحسوين وهيا إن دمان رشق إيو وآدي آدو احترامه ومركي نبض كشغل يا عدل وقاضينا قعلا سيو يوم دبوا بالغطانة انت ما شعب كان فريا وانا حبرينا بوغادين إلى هاي سنة كاسل خالي ولغاتك وقارس وحمس خضر محمد ورك الله انت أفك الصومالي سي بي اي مقالة هرقيسا